كل أرنا يا مجا إلى حي سومال الآن سومال الآن إن أنا الله شقيني إن أنا الله شقيني مد الله شقينا العك قادم دوني مد الله شقينا العك قادم دوني إيه أنا العك قادم دوني إيه أنا العك قادم دوني ما ملك إس سينا هيلجن كيسة أنا كهر إيمان دوني ما ملك إس سينا هيلجن أنا كهر إيمان دوني دا عدني من أنا وش شقين دا عدني من أنا وش شقين دونه ما والله هيبا وأيوب والله بالله هيبا وبالله ما قلت الله هيبا وأيوب الله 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 الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أولا إلهي باب مهد لا مهد ما أنت سكناتي maanta oo ah 2 June 2023 ah maalin jimca ah oo khayr badan oo fadilan waxaanu madashan oo ah hoolka dawladda hoose shir uga qabsoway hay'ad tuulayaashii deegaanada dhamasaar ee laasidaar ee dhamasaar ee tuulasamakaab ee iyo gudiyadoodii iyo niman kale oo dhalinyaro ah iyo odayaal bay isugu jira oo ku noolaa deegaanada dhamasaar iyo tuulasamakaab iyo guuri iyo odayaasha dhaqanka iyo taliyaha ciidanka beesha jaamac siyaad baashir dhexmaray shirkaasi wuxuu ahaa nuxurkiisu in deegaanada cadowga haysto iyo kuwii laga xoreeyeyba ee dhowaan laga xoreeyey sida dhamasaar oo kale ee haddana ku jira gacanta dadka deegaanka iska leh ee SSC ku jira in ay noqdaan dad isla falgala wada shaqeeya is-aamina wada shaqeyntii hore ay nimankaasi la lahaayeen maamulka Soomaaliland hadday tahay kuwa beesha Isaaq iyo hadday tahay kuwa beesha Dhulbahante ay halkaa kaga tagaan wixii iminka ka bilowdana ay noqdaan niman u shaqeynaya SSC kulankeegu maanta intaas u daarnaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynayaa hay'ad tuulayaasha tuulasamakaab iyo dhamasaar sidaad ka warhaysaan tuulasamakaab waxaa weli gacanta ku haysta cadowga maamulka Soomaaliland iyo nimanka kiraalayaasha ee la shaqeysta ee deegaanka ka soo jeeda iyo guuriyaga gacanta ku haya guumaysanayaga gacanta ku haya deegaanada inta kale waa xor dhamasaar waa xor balharac waa xor waxaad gacanta ku haysta dadkii deegaanka waxaanu nimankaa wada galnay axdi iyo aamin waa niman 12 nin ah waxaa ku jira laba heer tuule waxaa ku jira gudiyadoodii la shaqeynayay waxaa ku jira rag kale oo rakarmeed ah ama meel ku toos ah markii horena nimanka la shaqeynayay oo waayo la shaqeynta waxay deegaanadoodii bay gacanta ku hayeen sida awgeed waxaanu Ilaahay horti maanta ballan ku galnay sida aad arkiisiin inay nimankaasi laga bilaabo maanta oo jimca ah aan dib loogu xaman doonin inay Soomaaliland la shaqeynayaan aan dib loogu xaman doonin inay dhaqaale ka qaataan aan dib loogu xaman doonin inay dadkooda hagaajinayaan annaguna waanu aaminay saacadda laga bilaabo waxaanu nahay annaga iyo odayaashii halka ku sugan ee shanta bood halganka ku soo jiray iyo iyagu dad halganka xaq u dirirka u siman waxaan leeyahay kitaab jaamaca baad gacanta saarteen kitaabku wuxuu garanaynaa qiimaha uu leeyahay nin dhintay oo boqolla aba lagaga tagaa oo laga samraa waxaan filayaa 12 niman xaas lahayn kuma jiro niman mas'uul ahayn kuma jiro dhaartana waxay socotaa baa la yidhi 3 abay socotaa qofkii maanta halka kitaabka dhaarta uu maray wax ka soo celiyo oo axdiga uu Ilaahay la galay fulin waaya Ilaahay baa la xisaabtami doona awaaqibkeedana uu helaya waxaan rajaynaynaa si kalsooni leh oo tulimo leh oo helnimo leh inaan u wada shaqeyno dantiinana uga wada shaqeyno arrinta maanta laascaanood ka socota iyo deegaanada hoos yimaada waa arrin fi sabiilillaahi waa arrin Ilaahay loogu dhawaanayo sababtu waxa weeye nin waliba gurigiisii buu ku jiraa weerar lagu yahay waxa aan leeyahay halganka qasayno inoo ballana inaynu wax iska celinaa inoo ballana inaynu u midowna inoo ballana inaynu dhaqaalaheena ku bixinaa inoo ballana inaynu cadowga iska kicinaa inoo ballana inagu saanu mar walba aynu sheegno deegaanadeena weerar kuma nihin Soomaaliya waa qabaailo waa kala reero wax sharci oo Soomaaliya ka dhaxaysa waxaa jirta dawladda Soomaaliyeed ee caalamku yaqaano wixii ka sokeeya ama state iyo maamul goboleed ha noqoto
أما جماعه هنقط وقبلي إنه قبل دعانا ده بيرش إساق دولان كمنهم مرة بنو أو مرة بنو هبارة هرش مرة بنو دعانا ده مرة بنو عينا ما مرة بنو كم سعنو وحين هو هيستوى دعانا ده يدي من كمان تا دعانا ده كسوي شيء ده إيه حرتي أو فقشني أما إن جبوي ديجان كان حق كله إلهي كو أبوري ما أنت نمان كا استقلال شقية وانين جراد لاوة وانين عاد قاطع وانين من إلهي يركتون أنا قون وحائن رب الله أنا إني نحسك علنه أو أنه حق إلهي نفرعين جدنه أو أن عدي جني شرفتين دفاع عنه مر لبادي مرصد حد وحنو ما هد علينا يا وضياش ما رشنا كسوغان مرة بقولها لأن هالجنكة يكمل دلنا تيسة. مش الطالبة مش الحاد. أي كوبا جن تاي تاريخ دو لو مش الحاد. واي تاي مالك شعاع. هالك وعاء فديا. وياشي شاع سياد. كم؟ يرق دجان كي شاع سياد. يرق دجان كي شاع سياد. نوريبي وترو صدح يتمن لبي يتمن أي تاي رجاسي واهير لما صارد واهير شلو الحيد واهير بل هرع رجاسي وتورا سمكاب يقولي لما صار ورقي دقان ككوها وحانو مرين اياه عدو وهلكا دقن ya isku dhawaayeen ayay ka soo fogaadeen SSC iyo halganka dulbahanta ku jiro iyo harti ayay ku soo dhawaadeen lar mowqifiin waxay sheegeen in ay mowqifka harti taagan yahay ay qaateen iyo halganka SSC oo ku dhimanayaan oo ku dagaalamayaan oo dhiggooda u daadinayaan oo naftooda u hurayaan ayay halkan ka cadeyn doonaan ama ka cadeeyeen waxayna ka soo fogaadeen cadawga sanam iyo maamulka dhigaha leeyahayna biixi inaanay la mowqif u hayn lana shaqayn doonin waxna u qaban doonin arrin caynkaasaba halkan maanta ka dhacaysa iyagaa hadalkooda ku hadlaya iyagaa mowqifkooda sheegaya arintaas baanu wadayaal ka nahay maanta halka u fadhinaa waxaanu fariin halka u marinaynaa hadaanu wadayaa shacsiyad maamulka SSC iyo harti iyo intii cadow ay isu noqdeen ama cadow isu ahaayeen SNN iyo harti SSC in raggaasi maanta aan dib loogu tuumi doonin nimanka SNN aanay la shaqayn doonin aanay siru sheegi doonin aanay wax u qaban doonin ay tolkood la dhimanayaan intaa unbay halka ka cadayn doonaan anaguna farriintaa waxaanu faraynaa oo u gudbinaynaa harti iyo daarood iyo SSC in dulbahanta beri ka yahay SNM waa intii u dambaysay haddii wax kale joogaano sidan oo kale u imaan doonaa maanta lagu tuumi maayo wax yar maahe oo in cambaasho wato maahe in maanta nin dhulbahantaah isagoo ninkii kale dhiiggiisii daadanaya uu maanta la shaqeeyo SNN dib loogu tuumin maayo waxa weeye dagaalka gala dagaalka galaana matala iyo wixii la mid ah iyo nooga bax wadanka yar sidii garadadayadu hadleen baanu ku gowracanna nooga baxa wadanka yaga gobolka ka baxa dhulka dhulbahanta ka baxa garaad jaamac garaad ismaaciil baa yidhi waa ku gowracanna garaad jaamac garaad calina wuxuu yihi gala dagaal dagaalkaanu gelayna wax maanta warmiyaa waxaynu harsan yihi noogama harsana waxba waxaanu ku khasbannahay hadalka ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka SSC iyo maamulka SSC iyo mowqifka daarood baanu ku khasbannahay